aan ku daro haddii noqoto hablo qurux badan yaa hablaha igilka casaa bariha maarag hablihii igilka casaa war cid inagu gaadhaysaa ma jirto cid inagu gaadhaysaa ma jirto jawhar aynu maanta helay maaha maanta halkaas aynu maraynaa jawhar maanta aynu helay maahe waa ab ogaah ab iyo sinjibaynu u leenahay dadka inaynu ka duwanahay horta taa fahma marka hore